golaha wasiirada dawladda Soomaaliya oo kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ugu hadlayeen arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, iyagoo soo dhaweeyey shirka ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaa uu ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sareysa dawladda Soomaaliya. Sidoo kale, shirka ayaa inta uu socday waxaa warbixino laga dhagaystay taliyaasha ciidanka booliska iyo kuwa xoogga dalka. Sidoo kale, shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sugidda amniga dalka, iyadoona la sheegay mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya in loogu baahan yahay in 4 askari wax aan ka badneyn aysan ilaalo ka dhigan, isla markaana hubka ugu weyn ee askartaasi ay qaadanayaan ay noqon doonaan qoriga AK-47 ama AK-47. waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Xasan Cali Qeere. Shirkii golaha wasiirada caadiga ahaa ee maanta uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixin laga dhagaystay taliyayaasha ciidamada nabadsugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiirada wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota: kow, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliiska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadsugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah. Labo, caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadanin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mataysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid noqonayaan waxay ka mid yihiin horin loogu magacaabay Bluesia Militare. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka laga bilaabo maanta, waxaa mas-uuliyiinta dowladda ee haysata hubka gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 gudahooda. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dhammaan qof kasta oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan ilaalo ka badan 4 askari gaari kasta iyo ugu badnaan 2 gaari, mana qaadan karaan qori ka weyn AK-47. iyadoo la fulinayo jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay Guddiga Amniga Qaranka go'aamiyeen in degmada Afgooye ay ka mid noqoto howlgalka xasilinta caasimadda Muqdisho ee bilaabanaya. Waxaa taliska ciidanka booliska lagu amray ama la faray in muddo 16 gudahood ay ku soo dhisaan ciidan gaar ah oo loo yaqaan Ciidanka Ilaalada Madaxda Qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda, shirkadaha amniga iyo ilaalada gaarka loo leeyahay. Shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay waxaa la farayaa in xarunta howlgalka ee wadajirka ah ay si joogta u ogeysiiyaan dhaqdhaqaaqooda ciidanka iyo hubka ay maamulaan si loola socdo. Ilaalada goobaha ganacsiga sida hoteelada, carwooyinka, isbitaalada, jaamacadaha iyo wixii lamid ah waxay mas-uul ka ahaan doonaan amni darrada ka dhaca goobaha ay ilaalinayaan iyo agagaarkeeda, oo iyagoo wax ka qaban kara ka baaqsada inay ka hortagaan ama u gurmadaan ama u soo gudbiyaan ciidamada amniga. Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan xarunta hogaaminta howlgalka xasilinta caasimadda oo noqonaysa taliska howlgalka amniga lagu sugayo caasimadda. Howlgalka xasilinta caasimadda wuxuu u bilaaban doonaa si degdeg ah. Inta ka horeysana, ciidan walba kaalinta howlgalka kaga soo aaday ciidan iyo qalab waa inay ku wareejiyaan taliyahaas howlgalka.
بعد ما سوى شغل عيدا كسكو دفك بوليس كي ملترجي يو نبض سجد بقى عيدا ما ده يسوس أوروريان وحكيان يعني قابتس لو قتل جلسي هل هجان ويشان قبل كبن هادرو حلو حل ساري أبابل كي كعنت الدوينها يجو كاشن وزارة دور فافنتا بلشة قيبة إذا كل دوين إيه هذا أمنية sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka waxay mas'uul ka noqon doontaa doorka warbaahinta ee la xiriira howlgalka xasilinta caasimadda doorka wacyigelinta bulshada oo ku baxay warbaahinta dawladda ee ku madax bannaan iyo in saxafiyiinta Soomaaliyeed la siiyo warbixin joogto ah oo maalin walba falka dhacaya dhammaan go'aannadan kor ku xusan waxaa la waafajinayaa dastuurka shariicada islaamka iyo shuruucda dalka intaas waa go'aamadii maanta golaha wasiirada ay gaareen golaha wasiirada waxay kala gaareen maanta in ay soo dhaweeyeen shirka ka socda magaalada London oo ahaa isla markaana ay aad oo ahaa oo amaaneen doorka dawladda Ingiriiska iyo baasha caalamku ay ugu raadinayaan in dalkan oo ahaa amnigiisa iyo nabadeyntiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dawladnimadiisa wax looga qabto intaas ay ku eegay shirkeena golaha wasiirada aad iyo aad marka la idinkaga mahadcelinayaa baa kulankan maanta ay yeesheen golaha wasiirada dawladda Soomaaliya ayaa la filayaa in uu isbeddel rasmi ah uu ku sameeyo laamaha amniga dalka isla markaana la xoojiyo xaaladda guud ee amniga dalka gaar ahaan amniga gobolka Banaadir oo maalmihii ay soo dhaafnay ahaa mid aan la isku halayn karin Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadari TV ga Africa Cable magaalada Johor